taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama. Dadweynaha ayaa waxay wateen astaanta xisbiga mucaaradka ee waddani, iyagoona muujinaya taageeradooda iyo cududooda. Maanta oo Khamiis ahayd, waxaa dadweynaha kala qayb galay isku soo baxooga ololaha doorashada. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee waddani iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee waddani Maxamed Cali Aw Cabdi goobtani laisugu soo baxay ee barxadda khayriyadda Boorama ayaa ahayd mid dadweynuhu aad u soo buuxdhaafiyeen, iyagoona halkaasi dhoolatusyo kala duwan ku soo bandhigayay, waxaanay muujinayeen inay taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ah ee waddani. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay badiba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay isku soo bixii ololaha doorashooyinka ee gobolkani Awdal, iyagoona uga mahadceliyey taageerayaasha maanta isugu soo baxay barxadda khayriyadda magaalada Boorama. Aad muujiseen cududdiinna taageero ee aad u haysaan xisbiga waddani. Waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka wanaagsan, sidaad isu abaabusheen, sidaad yaarka ugu tihiin inuu xisbigiinnu guulaysto. Waxaanu jecelnahay farxadda inaan idinla wadaagno. Waxaanan maanta anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, aan idiin sheegayaa inaan anigu maanta ka mid ahay xisbiga waddani oo aan u shaqaynayo oo aan doonayno inaan maanta horumarkeeda gaadhno insha Allah. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan. Inoo ballara warqadoon meel ku wada ridna, inoo ballara madaxdeennoona yidna, inoo ballara sidaasa inoo ballara. Xisbiga waddanina in doorashada aad siisaan saw sidaa iskuma ogin. Madaxweyne ciraa la taageero, nida la sameeyey tahriibayaashu ku qaraqmaan iyuu kulmiya maanta badda dhex dhigay, ha qaraqmi lamaan leeyahay. Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waa waddani, waa waddani, waa waddani. Talana ma seegin, mar haddaa waddani doorateen oo saa ugu soo baxdeen, fartiinana ay ku xidhan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa la yidhi xamar bay geynaysaa, xaasha lillaah, xaasha lillaah. Yaa xamar tegaya waa kulmiye, yaa hadallada furay kulmiye, yaa la shiray kulmiye, yaa u tegay kulmiye, yaa u dhuuntay kulmiye, yaa u dhaqaaqay. Gabagabadii waxaa halkaasi shacabka kala hadlay una mahad celiyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro iyo ku-xigeenkiisa ambaasador Maxamed Cali Aw Cabdi waxaanay ka dhawaajiyeen. Maxaa inoo ballanaa ayaan ka kaxaynanaa waddanka, kulmiyaan beddelanaa. Alfarteennu waa waddani. Awdal ha guulaysato, Soomaaliland ha guulaysato, kulmiye kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Bedelu arrinta saami qaybsiga maalin dhaweyd oo dood la doodayo waa ka warqabtaan. Muuse wuxuu yidhi saami qaybsigii waanu dhaqmaynaa, ma sidaasaa? Halkan waxaan ku hayaa warqadii tabashada ee reer Awdal ay ku dhammaayeen salaadiintoodu, garaadadoodu iyo waxgaradkooda. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa waxa laga qabtay iska daayay inaan laga soo jawaabin, yaa laga soo jawaabay. Baada Muuse la weydiiyo goortuu dhameeyey saami qaybsiga. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.